lacagtan oo ah 500 kun oo ran isla markaana laga soo aruuriyay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika gaar ahaan magaalooyinka Johannesburg, Pretoria, Port Elizabeth iyo Cape Town ayaa markii gudigii lacagtaasi waday uu gaaray magaalada Durban loogana warbixiyay qasaarihii ganacsatada oo ahaa lacag dhan 315 milyan loona sheegay inaysan dabooli karin baahida ganacsatada ayay isla garteen gudigii lacagta waday iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadda Durban in lacagtan loo qaybiyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii bishii hore dhacay iyo weliba agoonta iyo dadka danyarta ah ee ay rabshadahaasi saameeyeen. Gudoomiyaha guddiga fulinta golaha dacwada Albayaan Sheekh Maxamuud Maxamed Adar oo hoggaaminayay guddiga gargaarka ka soo aruuriyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee gaaray magaalada Durban ayaa ku wareejiyay lacag dhan 500 kun oo lacagta Koonfur Afrika ah guddiga qiimeynta khasaaraha soo gaaray jaaliyadda Durban. Waxaan u nimid dhibaatadii ka dhacday Durban ee xoogga badnayd South Africa ee qaybo gobollo kalena ka dhacday laakiin Durban ay ugu xoog badnayd inaan soo booqano dadkii walaalaha ay dhibaatadu ku dhacday dadkaasoo runtii aan uga mahadcelinayno sabirka iyo adkaysiga ay muujiyeen aan kala kulanay xajmiga dhibaatada meesha aan ugu nimid runtii way ka weyneyd wixii markii intaanaan imanin aan tasawuranaynay ilaahay baan bedel khayr qaba u weydiinaynaa booqashada aan nimid iyo inaan walaalaha la qaybsanno dhibaatada iyo xanuunka waxaa noo dheerayd walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee degan gobollada ka baxsan Durban sida Johannesburg iyo Pretoria, Western Cape oo magaalada Cape Town iyo Port Elizabeth lacag yar oo runtii ay noo soo wakiisheen oo 500 kun oo ran ah oo igu talagaleen agoontii ka dhalatay dadkii lagu laayay meeshan dadkii dhaawaca ahaa dadkii danyarta ahaa iyo faamiladii qoysaskii gaar ahaan. Sheekh Ibrahim Jim oo hoggaaminayay guddiga qiimeynta khasaaraha soo gaaray jaaliyadda Durban ayaa u mahadceliyay kana gudoomay 500 kun oo ran guddi ay hoggaaminayeen golaha dacwada Albayaan aqoonyahanno, ganacsato, dhalinyaro iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Aniga ku hadlaya afka guddiga magaalada Durban, insha allah walaalaha wayna soo gaareen, shalay imaantiina la joogeen. Hadiyad ay noo wadeen waan ka gudoonay lacag intii uu sheekha sheegay 500 kun oo waddankan ah. La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Xuseen Sheekh Cabdisalaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii gaaray magaalada Durban ayaa ugu horeen u mahadceliyay qaybaha jaaliyadda ee isku xil saaray aruurinta lacagtan, isagoo intaa ku daray inay Soomaalidu mar walba isgarab istaagaan oo ay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. Waxaan rabnaa marka in dadka ay isku xirnaadaan, waxa wanaagana la isfara mar kasta, culimada iyo dadka ahlu caqligaana mar kasta maxaan ku yiraahdaa ra'yigooda iyo taladooda lagu socdo, annagana aan ka faa'iidaysano dalkan oo cilmi iyo caqli iyo hanti wixii laga korsa karo bas laga korsada, laakiin aan lagu dhex milmin ummaddan kalo, aan la iloobin qofka shakhsiyadiisa iyo identity-giisa iyo meeshuu ka yimid iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa inuusan iloobin. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Afrika.